gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed maamul batuulashi Axmed Gabbale oo shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda oo ku yaalo guriga hooyooyinka ayaa waxa ay taxsiyad tiiraanyo leh u dirtay Soomaaliweyn meel walba ay joogto. Maalin Isniin ah waxaan aad iyo aad tiiraanyo iyo cawl xulo weyn la geliyey geerida naxdinta leh iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo iyagu iskaa ku qabsa dalkooda ugu shaqeynaya dalaha hoose degmada Afgooye agaarkeeda. Runtii aad aan u argagaxsannahay geeri lama filaan ah, geeri gacan cadow ay ku baxeen, cadow aan u naxaynin ummadda Soomaaliyeed, cadow aan ku xushoonaynin Ilaahayga abuuray ee adduunka keenay, cadow duulaan ku ah diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah 400 oo sheeganaya oo maaragtay ku faanaya inay dhiig walaalkoo daadiyaan. Aad iyo aad ayaan arrintaa uga tiraynsannahay. Anigoo ku hadlaya magaca ururka haweenka Soomaaliyeed, guud ahaan haweenka Soomaaliyeed waxaan tacsi tiraayan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan, gaar ahaan qoysaskii ay ka baxeen, annagoo la wadaagayna xanuunka iyo geerida naxdinta leh ee ku dhacday gabdhaha walaalheen ah ama aan waalidka u nahay. Waxaa kaloo iyadana aad u fool xun oo runtii wax laga tiraayooda ah oo hooyo kasta oo Soomaaliyeed maanta ay ku hooyaysaa gabar yar oo 12 jir ah oo laga xaday eeriyadii guriga ay ka degereeday degmada Gaalkacyo ee maaragtay mudug, in shalay ilaa xalay la raadinayay meel ay jaaniya arimita la waayay, dabadeedna meydkeedii saake lasoo dhigay gurigii laga xaday reerkooda ay deganaayeen. Weli maaragtay dhibaatadu waa ku badan tahay Soomaalida, laakiin ficilada noocaas oo kale ah oo bini-aadnimada ka baxsan oo ilmaha saqiirka ah inta la xado la farxumeeyo la dilo maxaan ku dhahdaa isagoo meel ee gurigii haddana lagu soo celiyo, runtii waxay aad iyo aad u dhibaataysay shacbiga Soomaaliyeed dareenkooda, waxay dhibaataysay dareenka hooyada Soomaaliyeed, waxay dhibaataysay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaan. Arrintaa dadka ku dhaqaaqayna waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay sharciga iyo cadaaladda la soo horjoojiyo, sidoo kale kuwa dilay gabdhaha u shaqeynaya dalkooda iyo qarankooda oo iskaada ku shaqeynayana iyadana sharciga la horkeeno, dadka ka dambeeyay ficilada noocaasa inaysan dhicin mar dambe in lagu tunto xuquuqda gabdhaha oo la dilo oo la baabi'iyo, haddana la noolaado oo la dhaqmo oo wixii la doono haddana la sii sameeyo. Runtii waa wax aad iyo aad u fool xun. Arrintaa waa ka tacsiideynaynaa. Waxayna nagula soo aaday muraasabad aan ugu talagalnay maanta aan ku qabanno xarunta haweenka, ayaa dareenkaas xanuunka badanna haddana naloo soo gudbiyey. Waa la qaybsanaynaa dhammaan tirayna qoysaskii iyo ehladii ay ka dhinteen iyo ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan dowladda ku codsanaynaa in si degdeg ah dadka sharciga loo horkeeno, cadaaladana la siiyo, dadka la dulmay sida maaragtay gar iyo magla-aanta ah loogu tuntay nafsadoodii oo loo dilay iyagoo wax dembi ah oo ay geysteen alla arag, ama ha noqoto saqiirada yarta ah, ama ha noqoto gabdhaha badan oo gaaraya ilaa 8 oo lagu dilay iyagoo ka shaqeynaya qarankooda iyo dhulkooda ku shaqeynaya. Mana hantii ugu horreysay in bamba loo geliyo iyagoo shaqeynaya in la dilo, in maxaan ku dhahdaa in shaq lala beegsado hub iyo rasaas iyo qaraxyo waa wax waddankan ka dhaca. Laakiin shacbigana waxaan kula dardaarmaynaa gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan inay abnigooda iyo nabadooda ay qayb ka qaataan oo dowladnimada iyo nidaamka iyo jiritaanka qarannimada ay garab istaagaan si horumar garab istaagi jiraan. Haddii aan soo noqdo ujeeddadii maanta aan u nimid ayagoo runtii aad u tiraayansanahay, waxay ahayd ka hore bishii November sanadkii tegay ayaa waxaan ku dhawaaqnay inaan sameynayno shirweynihii ururka haweenka oo doorashadii la geli doono, doorashadaas oo ah gudoomiyaha guddiga fulinta ku-xigeenadiisa iyo golihii dhexe oo maaragtay ururka haweenka qaranka Soomaaliya. Arrimo la soo dirsay ururka gartood ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay kadib markii wada tashiyo la sameeyey, gaar ahaan gobollada qaarkood oo ay ka bilowdeen doorashooyinka maxaan ku dhahdaa guddiyada deegaanada iyo doorashooyinka iyaga laftigooda ay isku diyaarinayeen oo heer dowlad goboleed iyo heer gobol iyo heer degmada dhammaantood ay ka tirsan yihiin, ayaa waxaa wada tashigii ka soo baxay inaysan hadda suuragal ahayn in la sameeyo shirweynihii xilliga aan ku dhawaaqnay oo ahayd 1 Maarso. Sidaa awgeed markii doorashooyinku ay dhammaadaan insha allahu tacaala dib ayaa laga soo sheegi doonaa xilliga aan ka dhigan doono haddii ilaahay raali ka noqdo doorashada soo socota ee ururka haweenka qaranka. Dhammaan marka gabdhaha Soomaaliyeed oo jeclaa inay maaragtay ururka haweenka qaranka la qaybsadaan hawsha iyo maxaan ku dhahdaa doorashooyinka iyo shirka weyn oo rabeen in la qabto,
وحكور جينينا إن أي أجدان أو صار الصعدان وأنا للسوشيال جدنا إن شاء الله تعالى برضه دور شذا كلا يدعونته يدو كونسلتيشن كهذا الصعدة وقبل هذا يدو الدولات هذا يقرن كيدو ما نقدر الصومالية عن رجينينا إن معركة سوريا أي ربطه إن الصومالية قسم يسوع فرنجلين قسم يسوع يدو الله بيحسن إسا حلي كهذا الصومالية قسم بنتاي أو أحلي أي آد يا آد وقد تبرير تاعي حليه التاريخي جها إقارض أفريقيا كأهل البحيرة وحرجينا يا دولة كينيا جارهان قبلها صو قبلها الجوجا كينيان كا أما هنقدر قوة صومالي دا أما هنقدر قوة كله محمد رضا أفريقيا كا يوم ولا لهما إن أرنتاس أيضا نقوم كنا رجل قادم كرو إن مدة صومالي متحبنا نريد هذا يجري تان كذا لفرفرين إن له هنجمو إن لا يراه ذا عرقه تين على عبد النجيب أو كر ستار تيفي مقالة مقدشو